waa xilliyadeenii waa saacadii ragga waaweyn waa xilliyadii kala miiranka ma taqaanaa ciyaartooyga ugu badan taariikhda kubadda cagta ee top scorer haysta inta koobe uu ka qayb galay markaad isugu soo geyso noqday hadaafkooda ama gooldhalinahooda ka ugu badan waxaa laga yaabaa ciyaartooyda aad maskaxda ku haysaan haddii la eego horyaalka 4-5 jeer inay top scorer noqdeen championka 3-4 jeer inay top scorer noqdeen koobabka ay ka qayb galaan qaramada 2 ama 1 mar ay top scorer noqdeen ciyaartooygani 27 top scorer buu haystaa oo uu ka mid yahay Champions League oo uu ka mid yahay horyaal oo uu ka mid yahay koobka qaarada ee Confederation Cup uu ka mid yahay Olympic Games oo uu ka mid yahay koobabka qaramadu ay ciyaaraan ee qaaradooda koobab kasta oo uu ka qayb galay marka la isugu soo geeyay inta top scorer uu noqday wuxuu haystaa 27 top scorer waa ciyaartooyga ugu badan taariikhda waa actorka qisadeena waa badalka sheekadeenan waa akhdar muhaajim fi taariikh bay dhaadan taariikhda kubadda cagta weeraryahankii ugu khatarta badnaa ee soo mara waa Romario waa ciyaartooygii Brazilianka ah waa ciyaartooyga dhaliyay 1000 gool in ka badan haddaad imka Google ka weydiiso player scored 1000 goals wuxuu ku soo saaraya Romario 1988 wuxuu qaaday Olympic Gameska wuxuu qaaday gool dhalintiisa 1991 92 baan u malaynayaa aduu 2 sano oo sanad u dhaxeeyo Champions League waa top scorerka isaga gool dhalinta qaadaya 1994 World Cup-kii isaga gool dhalinta qaadaya waliba Defer Shuker oo ku xigay xagga gool dhalinta 1998 buu Defer Shuker kii Croatianka ahaa Croatia shalay baad barateene baryahay semi-finaliska soo gaari jireen World Cup-ka oo waliba haddaan Faransiisku heli lahayn World Cup-ka ay qaadi laayeen xilligay tuurta ku siteen kaliya Defer Shuker iyo Igor Tudor iminka ninkan tababaraha kooxda bida ah ee Juventus ee habeenkii u dambeeyayna watay Juventus Defer Shuker kaasi wada tartamayeen oo 98 kiina qaadaya balse nasiib xumo 98 Romario waa laga reebaya tababaraha isku dhacayaan Mario Zagallo ayaa ka tagay ilaa hadda waa lagu dhaliilaa Mario Zagallo maxaad uga tagtay Romario uu ku kaliyeystay meesha R9ka 1994 ay wada qaadayaan World Cup-ka balse xidiga kooxdu waxa xilliga Romario maruu Maldini ka sheekeynayay waa weeraryahanku yiri bidix iyo midig waxa ka dhaca labadaba ma kala garanaysid wuxuu ku sheegay wax u eeg waxa ka dhaca gumacan uu ku faano Russia ee shaydaan tuu la yiraahdo Romario 1994 sidoo kale wuxuu qaadayaa gool dhalinta la liigaha 30 gool on hal record ku jirin ayuu qaadayaa oo 5 hat-trick ka mid yahay 1997 Copa America ayuu ciyaaraya gool dhalinteedu qaadaya sidoo kale PSV Eindhoven 3 horyaal oo xiriir buu qaadaya 3 horyaal xiriir uu qaaday 3doodabana wuxuu qaadayaa gool dhalintoodu qaadaya naadi kasta ama qarankiisa oo uu tago mar walba wuxuu ka noqon jiray top scorer naadiyadu u soo dheelay haday Vasco da Gama tahay haday Flamengo tahay haday tahay Barcelona haday tahay Valencia koox kasta oo uu u dheelay koox badan uu dheelay qaaradaha ilaa Asia ilaa Australia ilaa America ilaa Europe qaaradaanu ka dheelin Africa baanu mara ka dheelin koox kasta uu tago wuxuu kaga tagi jiray shaambad ama raad lagu xasuusto Romario naadigu yaraantiisii ka soo bilaabay aabihiina taageero oo la yiraahdo American Football Rio de Janeiro ama American Archeva loo soo gaabiya naadigaas ayuu ku dhamaystay kubadda cagta aabihii baa ka codsaday inuu sii dheelo hal season iyagoo liba division 2 ku jiro horyaalka bida dheelaya wuxuu soo qaadayaaba horyaalkii markaas waliba gool dhalinteedina soo qaadaya isagoo nin weyn oo daa markaas waxa u raacda inuu goolkiisi kunaad markuu dhalinayo intuu isagoo tababaro kooxdii intuu ka noqdo seasonkii dambe intuu tababaro ka noqdo 2019kii ayuu soo galaya ka tababarayaal badan baa jira oo coach player la yiraahdo ama manager player ah oo labadaba isku ah rag badan baan arkay oo kamid ahaaba gigis xilliyada kamid ah Manchester waa kii isagoo tababaro loo magacaabay ku meel gaadha ama tababaro ku xigeen ahaa haddana soo gali jiray ciyaari jiray waxa kamid ahaa oo garanaya Dennis Wise Chelsea u dheeli jiray oo Millwall 2003 2004 coach player ahaa ciyaari ugu horeeyay Cristiano Ronaldo gool u dhaliyay Man United Millwall taasay 3-1 bay mara FA Cup ku kala qaadaya mise Carlin ma xasuusto
oo laba Van dhalinaya midna Cristiano dhalinaya Dennis Wise bedel buu ku soo galaya isagoo tababaro u ah kooxda waa waqtiyadii ugu horeysay aan arko nin tababaraha bedel ku soo galaya bedel buu ku soo galaya markaa Romario deetana goolkiisi kunaad markaasuu dhalinaya season kaasuu dabeetana kubadda kaga fadhiisanaya haddaba 2009 maxaa ka dambeeyay waa 15 sano Soomaha 15 sano kadib kubadda cagta uu ku soo noqday Romario miyad aaminaysa maalmo dhaweed wuxuu dheelay koobabka all legendiska ay dheelaan lejamadii hore wuxuu samaynayo wad yaabaysa Romario isagoo da'daas kubadda suu controlayo maalin dhaweed oo la wareystay wuxuu yiri waa doqmo weeryaanada hadda dheela anigu 2,000 oo gool waan gaarsiin karaa haddii imka 5 sano kaliya aan da'dii aan yaraanteedii la igu soo celiyo يعني wuxuu ka hadlay wuxuu leeyahay waa stupidity ciyaartoydani imku waa doqmo buu kuleeyahay kubad ma yaqaanaan marka kibir bay ka tahay mise wuxuu arkay bay ka tahay dabcan anigu horta waan ku raacay sababtoo ah all school ayaan mar walba aaminsanahay uu ku soo noqday koox waliba inankiisu u dheelo Romario oo waliba kooxdana madaxweyne ka yahay waa isla kooxda aan ku sheegayo oo yaraantiisina ka soo bilaabay waa American Football Rio de Janeiro 58 jir isagoo ah oo madaxweynaha kooxda ah ayaa dib loogu liis gareeyay inuu kooxdii ku soo noqday Romario waliba maalintii ugu horeysay keedka buu fadhiyay lama soo gelin xiliyadan ciyaarayo waan garanayaa buu yiri mar kooxdu iska nafistahay oo gool leedahay baan soo gelayaa bal waynu daawan doonaa Romario oo kubadii ku soo noqday laakiin kam umru daadiis waa imsa waa 58 jir wariya wali bayshankii kubadda cagta ku jira oo xamaasadii iyo gariintadii kubadda cagta ku jirta mar la wareystay ciyaartu markay dhamaatay lama soo gelin ayuu yiri hadduu ciyaarta labaad soo gelin waayay si kaftana markaa tababarahana waan eraya ciyaaryahanka kubadda ay soo baasi waayeen waan ganaaxaya si kastaba ha ahaatee imka markaad gasho kooxda Rio de Janeiro ku qor American Football Rio de Janeiro Players Google-ka ku qor liiska Google-ka liiska ciyaartoyda kooxdaas waxa ku soo bixi doona Romario 58 jir oo dhex fadhiya ayaad arki doontaa waa cajiib cishqiga iyo jacaylka ka dhaxeeya ciyaartoyda Brazilianka ah talo qarankan miyuu ku soo laaban doonaa horiyaa nin noolo maxaa aragti ku laaban 58 bal leeyahay kubadii waan ku soo noqday Romario waa nawaalaya si kastaba ha ahaatee nin kubadii sidoo doona ugu soo xaragooday sidoo doona ka soo yeelay weeyaan FIFA best player ku guuleystay sidaan hore idinku sheegay Ballon d'Or ku xilliyada qiimo mu lahayn saxaafadan France Football baa bixin jirtay xilliga badanaana ciyaartoyga Europe ayay ku siin jirtay ku qiimeyn jirtay waxaan u malaynayaa 1994 sanadka inuu Stoichkov baa qaadaan u malaynayaa kii Romanianka saasaan u malaynayaa wuxuu ahaan malaynayaa Romanian mu ahayna Bulgarian mu ahayna Serbian adigu kaasa qaaday Stoichkov baa qaaday laakiin sanadka FIFA best player ka waxa qaadanaya 1994 ninka Romario lagu raahdo oo sanadka wax walba inuu qaado u qalmay maxay yeelay World Cup kii soo qaaday goolalintiis soo qaaday La Liga soo qaaday BCG buu qaaday goolalintii horyaalka La Liga loo yaqaan BCG ay 30 gool ku qaaday saan idin soo sheegay oo aan har record ku jirin oo waliba 5 hat-trick ku jiraan 15 gool ayuu ku dhaliyay oo hat-trick Romario dinosaurska kubadda cagta ka dabar go'ay haddana ku soo laabtay waa cajiib awal waxaan idin oran jiray dinosaurska kubadda cagta ka dabar go'ay in la helaana ay adag tahay balse waxaan ku leeyahay dinosaur kubadda cagta ka dabar go'ay aktaradii Hollywoodka kubadda cagta oo haddana mar kale ku soo noqday kubadda cagta waa cajiib